amaarayaan. Inna waxa weeyaan waa dad u dhow yahay amba dad u caawiyay, waa labadaa mid weeyaan. Laakiin waxaa taalla ministarka intuu adigu ku caawiyaa eegin, ministère de budget go intu adana tolka ba qabiilka yahay eegin faan ku taama faan qof ka laguma faaniyo. Waxa lagu faaniyaa ministarka muxuu wadankiisa soo qabtay, intee buu dhaqaale wadankiisa gaadhsiiyey, wadanku muxuu u qabtay deed waddanka lagu leeyahay, kredi waddanka lagu leeyahay, imiso pourcent buu intaa u joogay waddanka kredi waddanka lagu lahaa Jibuuti uu ka bixiyey, qu'est ce qu'il a payé pour le pays ministerka intuu joogay, intuu fonction gahay. Cabdulkariim Aadan Sheer muxuu qabtay weeyaan markuu ministerka ahaa? Muxuu waddanka u qabtay? Muxuu waddanka u sameeyey? Isaga iminka maaha waxaa la qaniinay ministarkan warqadaa la siiyo ludogeeda janvier la siiyo le 4 janvier-na qof kale lagu bedelay envoyé la passation gi waan aragnay. Laakiin waxa weeyaan intaa qofka aad ku faanin waxaa horeysa amba qabiil amba waxa wii qabta qofkan amba wii fiicnaa intaa ku faanin waxa weeyaan muxuu dalka u soo qabtay, muxuu kredi waddanka lagu lahaa, muxuu bixiyey, muxuu economic mo waddanka u taro, muxuu waddanka u hayaa yaa meesha taalla, muxuu u sameeyey, intee leeg buu markuu waddanka imaniyey lacag intee leeg baa taallay, markuu ka tegayna lacag intee leeg buu reebay yaa meesha taalla. Anu markaan imaniyey waxaa baqaysan waxaa oran karta 60,000 baa taallay waddanka. Markaan waddanka qabanayey meesha biljeega fonctionkana qabanayey ministre de biljee baa noqday, maantana waxaan kaga tegayna 60,000 oo waddankii taalla, maantana waxaan kaga tegayaa waddankii 2 million baa taalla. Yaa waxii demission aan ku qaatay aan siga tegay oo waddankana 2 million u dhagay, intaana waddanka 5% waan bixiyey oo amaah waddanka lagu lahaa amba 2% amba 1% amba 10% amaah waddanka lagu lahaa credit je paye. Qofku waxaa lagu faanayaa wuxuu soo qabtay baa lagu faanayaa, maaha qabiil, maaha waan isgaranaynaa, maaha wax buu caawiyey, maaha muxuu waddanka u soo qabtay. Okay, anu isaga saan u arkayo aniga markaan aan fikiro Aadan Sheer haddaan soo qaato in magaci aabihiiyo dee last namekiisa magaciisa u dambeeyo, nin maanta la qaniinay maa, waa nin mar hore la qaniinay. Waxaan oran karaa à peu près 2 ans et demi ayuu Ismaaciil ninkan qaniinsanaa, amba des familles présidentielles ku waxay qaniinsanaa amba chez monsieur à peu près 2 ans et demi. Markuu mudane haddaan soo qaadano Elias Moussa Diwale uu yiri lacag waddanka ma taallo, on a rien à payer comme salaire, waxaan bisha dambeba wax ku bixin karno meesha ma hayno. Markuu yiri ay lobina reer Jibuuti wuxuu ahaa Cabdulkariim Aadan Sheer ninkii mudanahaas ninkii yiri buu ahaa oo soo fadhiistay ikhtidaada Jibuuti, yiri beeneynayey buu ahaa Elias Moussa Diwale hadalkiisa beeneynayey buu ahaa uu yiri on a de l'argent 4 blood xitaa shagasay sanado waxaa soo socosa waxaan bixino ayaan haynaa oo way taallaa oo il faut maaragtay rien à craindre le pays wixiida way haysataa. Wakaade inaguna markaa timoaba hedeno isaguna wuxuu daaficayey rbb duu daaficayey
maanta nairobi biden waa tallaado way iriistay way irdayba shalayna markuu in ramadaan maaragtay ilyas mushid waale wala harunta sheegay uu yiri waddanku xama bijiriba bisha soo socota waxaan bixina ma hayno isagoo ninkii mudane maaragtay cabdikariim aadan sheer ninkii yiri buu ahaa maaragtay cabdikariim ninkii yiri buu ahaa muse mishu waddanka waxaa la bixiyo u yaalaa il faut pas s'inquiéter ninkii yiri buu ahaa kat moma shagse aanu a shagase waxyaalo aan sii bixino salaire u yaalaa il faut pas s'inquiéter bon inaanan iloobin isaguna wuxuu ahaa rpp buu ahaa il de fondé rpp waxaa soo dooratayna waa rpp waxaa keenana waa rpp waxaa eridayna waa rpp il faut concéder la vérité mudane aadan sheer inaan ku ataakino maaragtay personal mama ma il faut qu'on dit maaragtay balancekiisi inaan sheegno runta wixii jira rpp way keentay way eriday waddankana muxuu qabtay waa meesha taalla mogta okay waana shalayna uu la shaqaysanayo oo rbbda uu la shaqaysanayo laakiin isaga personnellement isagu isahaan personnellement autant de jubuchin uu yahay miyuu ka hadlay dhaqaalaha waddanka maalin intuu soo fadhiistay est-ce que il a expliqué au peuple waxaabaa jira sidan baa jira dhaqaalo waa sidan miyuu yiri muxuu ka hadlay yaa meesha taalla waan ku soo qabanayay suug brother waan ku soo qabanaya asalaamu calaykum waan ku salaamaya soo dhowow muxuu waddanka usoo qabtay baa meesha taalla muxuu sameeyey waddanka waa arkayno envoyer tous notre pays ce qui s'est passé shanti sano u dambeysay in mar waxaa qeylayay qoladii boorka ayaa qeylayso bilaa lacag bay ahaayeen mar waxaa qeylaysay suntigaa qeylaysay mar educationa qeylaysa lacag bilaa lacag la-aan mar kolba meel baa qeylaysay jibuuti bilaa lacag la-aan okay si on n'a pas de l'argent c'est pas le seul pays à jibuuti inaan bilaa lacag waddanku dawladdu anbay noqoto waddanku noqdo way dhacdaa parce que waxaa waxaan keenay se système tribal et la corruption way dhacday haddana waxaa taallaa waddankii haddana taa laguma jiijin karo laguma xajin karo waxaa taallaa sideen uga bixi karnaa inaanu ku laamin arrintan dhacday bilaa lacag la-aanta inaanu ku noqon waddan kasta bilaa lacag u noqdaa laakiin jibuutin maa waddan walbaa noqda bilaa lacag laakiin jibuuti waxaa taallaa bilaa lacag shicibkii way noqdeen waddankii uu noqday waxaa meesha hayana waxaan sheegaya le dernier maaragtay saint compassion aan sheegaya waxaa hayay monsieur haddana cabdikariim aadan sheer baa talada meesha hayay biljeg ahaa haddana saleerku kolba dhinac baa qeylaysu waddanku bilaa saleer buu ahaa miyuu fadhiistay ummaddiisi reer jibuuti ma u sheego runta war waxaaba waddanka ka jira waxaana il n'a jamais dit la vérité il gardait les pouvoirs il continuait donc ma odhan karayno maanta ismaaciil muxuu eriyey ma odhan karayno waxun baa jira wax lagu eriyey iya quelque chose waxaa lagu eriyey waxaa lagu sanafay iya quelque chose wax kastaa dhici karaa mais iya quelque chose mais envoyer aussi khaladadiisa waan arkayno dadku inay bilaa mushaaro noqdaan meesha soo fadhiyaan mudane ilias haddaan eego isaga mudane ilias yaa dhaamiy monsieur ilias yaa dhamo yiri wanaaqyaha paye prochain année waxyaalan bixino bilaha soo socda maba garanayno ninkii yiri runta sheegay buu ahaa ilias muse duwale moelbi ilaadii wixii qalbigi ku jiruu soo saaray ilias muse duwale mise monsieur il a défendu rpp wuxuu yiri mais onas lalachan waan hayna alors que le pays ya rien le pays est vide le caisse d'état est vide waddanku waa faaruq okay marka waxa weyaan nous les jubuchins inaan kolba qof aan ku raacno qabiil amba qof aan difundayno inaan iska dayno weeyaan war waddanka yaga maxaan aan ku yaan sidee lagu maamuli karayaa inaan ka fakarno maxaa waddankan u malaa inaan aan ka fakarno kolba haddaan daaficno kii erbebedu eridu haddaan daaficno waa dhib kii erbebedu maaragtay ee laadun haddaan daaficno waa dhib waa kaaslateed
C'est eux qui ont bouffé le pays. C'est eux qui ont détruit le pays. Abdelkrim a cherché monsieur. Infrastructure wa wadanka lagu sameyn lahaa, shaqo wadanka lagu abuuri lahaa, dhalinyarta laga saari lahaa shoomeernimada, in wadayaal baa la dhisi lahaa, aqalada dad la dhisi la dejin lahaa, waxyaalo badan baa la sameyn lahaa. Maxaa meesha loogu eryay baa taala? RPP unbaa garanaysa, khalad baa jira, wax baa jira. Warqadii wixii ku qornayd isaga loogu eryay Facebook la soo dhigo, waanu aragnay إسماعيل ورقدة أبو آخرين كري ويا واحد ماشي أكو قرن بعد واحد نودي بيا قف بعد ضان إنه ساق بصدا إن ساق بص هذا لويز بل ساق بص Je suis vraiment énervé et encore ma internet car je crois il est très faible. Tu peux pas te connecter pour parler. Car bon la meilleure connexion là, docteur. Bon et là marka waxa meesha taala ummada reer Jibuuti walaalaha yar ee Jibuuti Jibuuti maxaa u yaala markaan leeyahay economic mo wadankeenu muxuu qabsan karayaa anu waaniga sheegay mar hore waxaan yiri wadanka dhalinyarta suurtagal baan la hadlayaa jeenka walaalahaya ee mar walba lagu deemo ama maskaxda laga dhaadhiciyo amba lagu dominiyo in qabyaalad iyo xumaan iyo xaafad xaafad iyo aqliga lagaga qaado amba waqtigooga balaamacni wadanka dhexdiisa ku lumayo iyagoo wax bartay ayaan la hadlayaa walaalayaal. Horta wadankeena economic mo lacag badan baa lagu leeyahay, wadanka lacag badan baa lagu leeyahay. Deuxièmement wadanku waad arkaysiin oo economiquement le caisse d'état est vide. Maxaa keenay caisse d'état inuu noqdo vide? Un waa système tribal, deux waa corruption. Wadanku weligii ma tagnaanayo, anu ballan baa laga qaaday ummadda reer Jibuuti. Kanaa la bedelo Belgique, kan kale la keeno, il va jamais se mettre debout le pays. Mid ta kale labaad waxa weeyaan ummadda reer Jibuuti, lorsque nous parlons économie sud wadanka wax ku soo biira économiquement, maintenant Djibouti a des millions et des milliards au hectare la sillon. L'actas ou baba et sound a dans le gousse mais voyou infrastructure ou à la gagne. C'est quoi l'infrastructure? On est une échelle. Infrastructure ou à win. Horta ou à l'islagadia. Wad donc ou une stable nodo Coran. Coran ou une rotation nodo ou stable nodo. ta kale labaad waxa weeyaan biyaha, inuu biyuhu meel walba uu gaari karayo. Haddaa la dhiso mandarad 20 etage 30 etage 200 etage haddaa la dhiso, inuu biyuhu biyaha uu mandarada uu gaari karayo oo siday doonaan biyaha u heli karayaan. Sidda kuwa qalada yar 20 30 etage 200 etage haddaa la dhiso mandarad Jibuuti laga dhiso, inuu biyahaas uu gaari karayo. Troisièmement waa maxay ummadda reer Jibuuti? Wadanku inuu ka noqdo in cadaaladda ay noqoto in libre oo madaxweynuhu maamulin waxbuu maamulin, wadanku noqdo cadaaladdu libre oo iyadan lasii ilaaliyo ummaddu iyo qolo commission kale ilaaliyaan cadaaladdu. Mais corruption dadka est ce qu'ils font la corruption est ce qu'ils font maratay
قبيلات سيستم تريبال محاي مسمانة عدالة دو إنو غوتي إيغو أنفرا تيو تركو مركا ودن كالو نسو أقالا داد لدجيلي يا وانيغا نيشا يا قالا داد كالا لدجيو محا كردالانا يا كوران با كردالانا يا إنا اللي قليو وحو بانتا شقار إنا اللي حجاج جيو عدنا شقالة وبانتا وضياشا والا دسي أقالا لدسي دي كدا لدسي إن shirkada imanay paske yusaadki izon koraan yu biyo ina yastaan adalada da timaadana lisqabsodayna la karasariya garnayaan way imanayaan yu vont investir le pays yu waddan c'est l'infrastructure qui ramène de l'argent et beaucoup d'économie waxa keena maa shingadahan lagu jiro maa maa waddadii francisco u nagaga tegay iyo commissariyaagu francisco nagaga tegay iyo maaragtay in Venice oo gourmet oo talyaanigu noo dhisay iyo boogi jibuuti weliba xab boogi balbale iyo jibuuti xuduudin iyo weliba xabad oo weliba muskaana uu sii jajabay c'est pas ça waxa development keenaya c'est l'infrastructure complète la dhiso waddanka yaa keenaya waxyaala badan qui ramène économie badan buu keenaya marka wax la dhiso waddanka le pays ramène d'économie waxaa la bixinayaa intaasoo lacaga bishii la bixinayaa intaasoo tuulkeenjo lacaga la bixinayaa dikidaha baabuurada ay marayaan ee la weyninayo waddanka Djibouti waxaa lagu oranayaa par exemple baabuuradii baa batay no baabuuradu ma beddel baabuuradu ma beddel baabuuradu qofka duu marku subax uu kaco arko rompooga balbal war baabuuradan badanaa adduu dhaado qofkaas muu fikirin bay ka dhigan tahay baabuuradu ma badno le pays le peuple grandit wa ini dikri huna bata rompanga bal bala ino midaha ku kala ku kala dikadu ini afar xaga marto afar kala xaga marto sideed kala hoosta marto dikadu ini saa kala baxdo weeyaan nin kasta ba dariiqiisu uu meesho ku gaari karo shaqadiisa ku gaaro c'est pas seulement habbi dikada waxaan asan riiti arta maxaa lagu biiriyaa